في أبد ما سنتين شرفت ماموس كأدي مرجسين ومركي غورسن ميكروفون خالي تلقاته وحان مقعي قوم نمغن سيدا وسمير وشاقي أنو قو حان كتي قوطن كأني قو آدير وحان كو برباري دل كي سويدن مركي دنبنو حكو برتي دل كي انجريسكا وحان برتي باي ميديكال ساينس and نوتريشن مركي دنبنو حان سمعي سيكوريتيز انفستمنت اند ويلث مانجمنت Okay. And English ku mudda dheer baan ka shaqeeyay. And company kala duwan baan u shaqeeyay, waxaan u shaqeeyay. And banks waxaan ka shaqeeyay as a biomedical scientist. Dabadeedna waxaan ogaaday marka mudda shaqeynayay inay fiican tahay shaqada entrepreneurka. Dabadeedna waxaan go'aansaday inaan company furto. Company gaas oo ahaa real estate. Thank you. waxaan ka furay xaafadda la yiraahdo Mayfair waa xaafad aada prestigious u ah Soomaalida aanay aada degin badanka waxa ii shaqeynayay dad ku dhan 10 qof oo dalka Ingiriiska u dhashay muddadaas waxay ahayd waxaana gabadhii ugu horreysay ee company Ingiriiska ka furata levelkaana gaadhay markay tahay xagga real estate-ka waxaan go'aansaday markaa waxaan Sweden baan ku noqday Sweden markaan ku noqday ayaa waxaan arkay inuu jiro wax issue-gan identity-ga la yiraahdo oo dadku meel walba tagto waxay ku odhanayaan Swedish hadana dib u soo bilka land kuma different taasi macnaheedu tahay waddankay wad ka timay dabeedna waxay dhahay anigu halkan baan ku koray caruurteedina way ku dhalatay marka identity-gooda inay lunta maaha waddankayga waa inuu ku noqdo aan wax ganacsi ka sameeyo wax ku soo kordhiyo xirfadeedina kula noqdo halkan baan waddankan ku soo noqday 2 sano ka hor research badan baan sameeyay waxaan arkay xagga beeraha inuu waddankeenu aad qani ku yahay taasoo runtii aan kula tartami karnaa adduunka intiisa kale dabeedna waxaan arkay dadkii beera la ahayd inaanay nasiib xumo cilmi badan aanay lahayn oo u baahan yihiin in laga caawiyo dabadeedna waxaan go'aansaday inaan company keeno halkan warshada si aan uga soo saaro alaabta nadi horta leed arkaysaan geedka ugu horeeya caawida horyaala waxa la yidhaahdaa moringa geedkaasi waa miracle tree adduunka caan buu uga yahay waddankeenana uu ka baxaa laakiin dad badani ma yaqaanaan faa'iidada uu leeyahay wuxuu tari karaa dhiigkarka oo kale uu dejiya macaanka uu biiyaa maxay tolay maqaarka uu fiican yahay timaha uu bixiyaa marka geedkii baan dhowrnaa marka geedka door product oo kale nooc aan ka sameeyay sad arkaysaan sida ragga timaha dhibaatadu ka yara haysato xagaas inuu ka yara caawin doona insha Allah about oo disego aan ka sameeyay on vitamin C minerals and suuna ka kenaan ku daray si dhiigkarka u dajiyo macaankana u biiyo iyo immune system-ka u boost kareeyo marka dir fara badan oo waddankeenu ku taala jirta oo runtii aan isticmaali karno geedkana waa geedkii ugu horreeyay rabay introduction keena ku sameeyo si ay dadku u bartaan oo uga faa'iideystaan geedka ku xigana insha Allah ku xigsiin doona waa aloe vera-da ama dacarta dabeedna kulankii on products kala nooca ku sameyn doono sababtan u toortay inaan dirtan aan isticmaalo waxa weeyaan si aan adduunka ula tartami karno dhaqaalaheenu kor ugu kaco oo aanu tusnada adduunka inaan waddan yaro baahan u nahayna waddan wax soo saari kara inuu nahay insha Allah mabda'ayga waxa weeyaan inaan u iibgeeyo adduunka si loo arko wax Soomaaliland ay sameysay oo ka soo baxay horumarna gaadhay marka meesha ugu horreysa ingeyn doona insha Allah waa Sweden Ingiriiska ku xigi doona iyo Mareykanka marka blankeyga waxa weeyaan dhaqaalaha isu kor ugu kaco hooyooyinka la caawiyo dumar fara badan baan alxamdulillah ka shaqaaleysiiyay